بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. أخيرت داونيسو ويأركيسو ويسلامنت وطلامنت أنا مانتينا وهميشان أن أردك شيء ربا مانتا وتيل كان هنان جيست هوس شرباك دعي شركة سو سكو إمادين أوديالكا علمدا سلاطين سكو إمادين شركة نسيدي لوجي هاي شركة لا كهري أو كوينا أو مركة قصة بسنا عبد الله يريدي أو ما أرته يعني أو ربين إني شر وين قبطان أو أي شيء جاي إني مقر أر أي مقر اسمه جنايان مالن شركة سنا وحاجة سو بهاي إن أو أرنداس لديدي أو عبد الله يريدي أو ليري رالا هذا أرنداس كجوجا markaas haddana maantana ee dhalinyarada wa soo laabteen oo iyagoo ma aratay oo wuji kale ama oo ma aratay yani ra'yi kale wataan kaas oo aha anaga markoo war hadii fisqi iyo waxaas la sheegay fisqaas waan joojineyna isku maartaa haweenka iyo waxaas isku dhaafbood kaan joojineyna waxyaal badan fisqi lagu sheegay waan joojineyna waxa rabna kali in ma aratay maadaama kharash aan galnay in arintaas la noo fasaxo marka munaaqash kadib oo la wada hadlay oo rumadii ku la wada hadlay waxa go'aan lagu gaaray dhalinyaradii yaal yar in dib u suuq laabta oo ma aratay yani dhalinyaradii waxa maartu lagu heshay in dib u suuq laabtaan oo iyaga naftooda isla ma jiraan oo yani labada garab tuufi quraan idinku ma aratay isla jira oo khilaaf idin la jirin isku maartay isku noqda idinku ma aratay yani midnimadiina oo ma aratay isla jirtaan noo imaada fikridaana wax dad wax u qaf gar wax u taraay la imaada oo ma aratay aheen yani hees iyo ama wax saas oo kale wax mar dad isku keenay yu, yani unit keenay la imaada anagana odiyaashi dib aan ugu noqonayna wii ma aratay yani oo yani waan soo tashin doona waan arki doona wii khair ah qofna ma diidaayo wii shar ah qofna ma ogolaanayo marka arintaas saasay ku dhamaatay haddana ma aratay dhalinyaradii dib isugu laabteen iyaga had war laga sugaaya anagana odiyaashi culimadii dib baan isugu noqonayna marka iyaga wax noo keenana ma aratay wii aan falanqeyn doona marka insha Allah ta shirka khair shar ah khair uu ku dhamaaday oo maanta yani walo ma aratay faatahada la martay dhalinyaradeena waxaa meesh ugu aad ugu muuqatay inay odiyaashoodii inay odiyaashood qadirinayaan oo ma aratay ay aad aad u ixtiraamayaan baa ka muuqatay haddana aad baad u mahadsan yihiin dhamaan inta idaawanaysa ama idaawan doonta waa salaamaya in maanta ay tahay taariikhdu bisha 19-keeda oo maalin talaada ah waxaa shir noogu qabsoomay hoteelka ilaahdo hanan guest ee ku yaalla Nairobi magaalada Nairobi dhalinyarada beesha gara iyo culimada iyo qaar ka mid ah culimada iyo odayaasha iyo ganacsatada shirkaas sida uu sheegay Dr. Axmed Sheekh Cabdilatiif waa waxay ahayd in laga naqaasho laga sheekaysto xaflad weyn oo ay rabeen dhalinyarada in ay qabtaan marka xafladii odayaashii iyo dhalinyaradii waxaa la isku afgartay in ay si fiican u soo falanqeeyaan ay si fiican u soo daraaseeyaan kadibna odayaasha iyo culimada ay ku soo celiyaan wixii khaldana laga saxo wixii sax ahna la ogolaado marka dib baa la isugu imaanayaa sidoo doktorka sheegay insha Allahu ta'ala wixii khayr ah ummadan horumarkeeda iyo maarta nacfi u lehna waa insha Allahu ta'ala kulligeen waa ka wada shaqeynayna wixii maarta in aanu fiicneyn xagga shareecada islaamka iyo marta midnimadana wax u dhimaayana waa la diidayaa marka saasaan insha allah ku heshiinay ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkana waafajiyo wixii marta khalad iyo ilaahay naga dhaafo intaasaa lu ku soo gebgebeynayna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.